بيدوكينا بروقاي او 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 بي هقل تاقا لغا دافاي او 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 بي او بي تفاراروخ لغا دافاي او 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 بي او بي قلقلا سلطان محمد موسى عني فارحتير او كميدا سلادين تسومالي لان قارهانا كوا قبل كتوب دير oo maanta horeysi koobay siyaasada telefishanka Ariel ayaa waxaanu ka weydiinay wax sida uu arko shirka beelaha bariga iyo galbeedka magaalada Burco ay ku qabsan doonaan 15ka bisha magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Suudaanka arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa ka mid ah hadaladiisa sida tan: marka anigu Soomaaliland iyo qoyga iyo waddankan aan ku noolahay iyo dadka ku nool anigu xilata inaan kulba laba odayo afka si saaro oo jeegan cusub sameeyaa ina dalib ugu jirbaan anigu qaba saasan aaminsanahay. Waxaan maqlay iyo shirar hadalladooda ka mid ah waxaan qabanaynaa shir dhaqan waxaan ka tashanaynaa dhulkayaga iyo deegaanadayada iyo wax noocaas. Waxaan leeyahay anigu reerka labada reer meesha ku shiraayay ee kuwada hadlay ee baaqasray soo wada saaray ee habar jecle iyo garxaj siliyaado horta waxa weeyaan dal la iskuma hayaan oo kuma kala maqna. Waxaa la ogyahay inaanay dal la isku hayn oo ku kala maqnayn. Waxaa la ogyahay inaan dadna ku kala maqnayn. Wax colaad ah oo dhaqan oo ka dhaxaysa labada reer horta ma jirto asal ahaanba, ama ceergabaha joogaan ama burcaha joogaan ama berberaha joogaan, laakiin waxay ku kala tageen inay isku hayaan ama ay isku naceen ama colaadoodu ay ama arrintoodu ay daaran tahay ee lagu kala fogaaday waxa weeye siyaasadda. Waxa lagu kala la isku hayo ama waxa weeye farqiga u dhexeeya waa arrin siyaasadeed. Haddii ay shirkan ay imika ku baaqeen qoladan habar jeclo, hadduu yahay dee shir siyaasadii lagu saxayo oo lagaga wada hadlayo, taa waa shiri karaan waxna way ka soo bixi karaan. Wixii la isku hayana dee waa la taaban karaa oo wax ma noqonayo dee milil guudkii lama dhayo. Laakiin haddii shirku aanu halkaa lagaga hadlaynin wax ujeeda uu leeyahay dee ma jirto. Waxaan u arkaa un shir laga leeyahay dana gaar ah, shir dana gaar ah un laga leeyahay baan ugu arkaa shaksiyan anigu saasaan u arkaa iyo dad badan ila fikriba. Marka la leeyahay madax dhaqameedka garxaajis laga hadlayo, maaha in nin waliba intuu meel ka soo kaco yidhaahdo waxaan ahay waxaasaan ahay waxaasaan ahay waxaasaan ahay. Si shaksiya sida imika u hadlaya aan u hadlayo waa gaarkiisa. Laakiin ummaddan oo ilaa ceergaaba joogta waxaan raali kahay in rag inuu sheegto oo yidhaahdo waan ku matalaa, anigu khalad baan u arkaa. Hadalka Sultan Maxamed Muuse Cune ayaa ku soo beegmaya kadib markii maalinnimadii shalay ay shir jaraa'id qabteen madax dhaqameed ka soo kala jeeda labada beelood ee wada dega gobolka Togdheer, kuwaasi oo ku sheegay kulankaasi ay qabteen in 15ka bisha ay magaalada Burco kulan ku yeela doonaan. Obay tafaraaruq naga dhaafay obay qolqolaada naga dhaafay obay naqdigiyo udubteen obay dhaxalkeenu waa guul obay naqdigiyo udubteen.